macluumaadka RFSU oo ku saabsan dareenka iyo ku raaxaysiga. Qof kasta waxaa jira siyaabo kala duwan oo jidhkiisa ugu raaxaysto. Qaar ayaa u arka inay fiican tahay in la salaaxo jidhka oo dhan. Qaar kale ayaa u arka in wax hoosta la geliyo. Waxaa jira meelo badan oo jidhka fiican la sahmiyo. Tijaabada hab cusub ayaa la dareemi karaa inay xiiso leedahay, laakiin qaar badan ayaa helay hab cusub iyagoo inta badan sidaa sameeya marka ay galmo sameynayaan. Xataa haddii dadku ay ku raaxaysan karaan jirkooda oo dhan, ayaa haddana waxaa jira meelo xasaasi ah. Kintirka ayaa xasaasi u ah taabashada, waana sidoo kale in marka la salaaxo kintirka xilliga ay inta badan helaan biyo bixidda. Qayb ka mid ah kintirka ayaa ku taala jidhka banaankiisa, waxaa weeye kintirka madaxiisa iyo maqaarka kore. Haddii la gudan yahay ayaa qaybaha kore laga gooyay, laakiin qaybta ugu weyn kintirka waxay ku jirtaa jidhka dhexdiisa. Marka aad dareento ayuu siilka isfurfurayaa isagoo sii qoto dheeraanaya. Xubinta taranka ayaa barareysa iyadoo noqon doonta mid taabashad u xasaasi ah. Sidaas la mid ah ayaa ku dhacda guska, halkaas oo uu bararo oo sidoo kaleeto u nuglaado taabashada. Waxaa inta badan loo jeedaa ibta guska. Marka la kacsado ayaa qoyaanka yimaada dhinacyada siilka, qoyaankaas oo loo yaqaano saliid. Hadduu wax qoyaan ah uusan jirin marka galmada la sameynayo ama wax hoosta la gelinayo, waxaa la dareemi karaa xanuun. Qofka leh qoyaan yar ayaa isticmaali kara gliid meedal. Taasi kama dhigto in galmada ay macaanaato haddii kacsi jirin. Haddii la isticmaalo gliid meedal iyadoo islamarkaa la isticmaalayo cinjirka ama salbatiibo, ayaa waxaa la rabaa in la isticmaalo gliid meedal oo ka samaysan biyo ama silikoon, maadaama ay gliid meedlet oo ka samaysan saliidda ay dulooliso cinjirka ama salbatiibada. Meesha ugu muhiimsan ee jirka ee raaxada waa maskaxda. Waxa laga fikirayo iyo waxa la dareemaya galmada ka hor, jirkiisa iyo lamaanaha laftiisa ayaa waxaa sameynaya qofka fursadiisa uu ugu raaxaysanaya galmada. Waa in la rabo in la galmoodo si loogu raaxaysto galmada. Waxaa la sameyn karaa galmo qof kale ama keligaa. In keligaa la sameeyo galmo ayaa loo yaqaanaa iska keenis, iyadoo ay tahay wax la sameeyaan jinsi kasta. Qaar badan ayaa sidaa sameeya xataa haddii ay lamaane leeyihiin, marmar wada jir, marmar keligood. Waxay noqon kartaa waxyaalo macaan oo marmarka kala duwan. Sidaa darteed, in loo furnaado qofka kale waxa uu rabo iyo xuduudda uu leeyahay, waa in la helo hab loo tusa lamaanaha waxa aad adigu u malaynayso in galmada ka dhigayso mid macaan oo ka wanaagsan.